jaamacadda bariga afrika laanteeda buu hoodle waxaa maanta ka bilaabmay imtixaankii sanadlaha ahaa ee sanadda 2016-2017 waxaana arkayay arday badan oo dhigtay kulliyadaha kala duwan ee kobanta jaamacaddaasi oo iyagu imtixaanka u fariistay islamarkaana ay ilaalinayeen macalimiinta jaamacaddaasi iyagu dhiga waxaa ardaydan ka muuqatay wajiyadooda farxad iyo siday ugu sudaagaroobeen imtixaankan inay iyagu sanadkan ay fadhiistaan waxaana ka warbixiyey qaabka imtixaanaadku uu soconayo sheekh axmed samater oo ku hadlayay magaca jaamacadda bariga afrika iyo dhiinka kulliyadda caafimaadka ee jaamacadda bariga afrika xarunteeda buu hoodle maanta waxaa bilowday imtixaankii bisha la yidhaahdo januari bilaaban jiray ee 2000 dugsiyeedka 2016-2017 alxamdu ayo arday gaadhaysa 130 arday baa u fadhiistay oo ka kooban 3 kulliyadood kulliyadda shareecada kulliyadda BBA-da iyo kulliyadda caafimaadka oo iyadana ugu cusub oo sanadkan soo biirtay kulliyaddii afraad oo ay dib u dhacday imtixaankii dib u dhacay isagana labaad buu noqonayaa waa kulliyadda computer science-ka intaas waxa weeye xaggii kulliyaadku kala baxayeen sida habsami leh ilaahay subxaanahu ku mahadinayna imtixaanku noogu bilowday iyadoo waxa weeye ay dhammaystiran yihiin dhammaan agabkiisii iyo diyaargarowgiisii ardaduna aada ka dareemayso diyaargarow fiican iyo jawi fiican raxiim alxamdulilahi rabbi alcaalamiin waxaan maanta ay tahay taariikhdu 1-7-2017 waxaa noo bilowmay imtixaankii sanad dugsiyeedka semesterkii koowaad 2016-2017 jaamacadda bariga afrika fareeda buu hoode as a dean of faculty of nursing ama kulliyadda nursingka waxaa imtixaankan u fadhiistay dufcadda koowaad ee nursingka semesterkii koowaad runtii waxaynu ka dareemaynaa arday ay jawi wanaagsan ku fadhiisteen waxaanu mataqaanaa ayay ugu bashaaranayaan bulshada gobolka xayin iyo mataqaanaa dhammaan reer boole in mataqaanaa arday fiican ay usoo socoto mustaqbalka magacaygu cabdimaan xuseen axmed ka mid ah ardayda jaamacadda bariga afrika ee fariceeda magaalada boohoole qaybta nursingka maanta aad baan u faraxsannahay dhammaanta waxaan u fadhinaa imtixaankii 2016-2017 runtii farxad way baynoo tahay dhammaan ardaydeeda waxaan u mahadcelinaa alla subxaanahu watacaala inoo fududeeyey imtixaanka ayaa hawsha intaa leh waxaa farxad noo ah in insha allah maanta oo maalin gelayna imtixaankii semesterka 7 ee jaamacadda bariga afrika faraxa magaalada kugu hoole aad baan u faraxsannahay ilaahayna subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu nagu guuleeyo insha allahu tacaala oo naga dhigo kuwa imtixaanka ku baasa bismillah anigu waa sawiro jaan ismaaciil ta jaamacadda bariga afrika qaybta BBA-da semester 3 waxaan u bilaabnay maanta imtixaankii middle term-kii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maxaa yeelay u fadhiisto maanta imtixaanka insha allahu tacaala waxaan rajeynayaa inaan ku guuleysano dhammaan ardayda u fadhiisatay imtixaanaadka waxaa maanta noo bilowday imtixaankii semesterka ku dhammaanayay ayaa maanta noo bilaabaday waxaanana rajeynaynaa insha allahu tacaala guulda inaan rajeynayno magacaygu waa haaj ah yuusuf ardayda dhigata jaamacadda bariga afrika imtixaankii semesterka aada baan ugu faraxsanahay asalaamu calaykum ugudabayntii jaamacadda bariga afrika laanteeda buu hoodle ayaa dadaal xoogan waxay ugu jirtaa inay soo saarto arday badan oo aqoontu ay gaarsan tahay heer jaamacadeed waa cali cismaan shucaale dhagtar warar telefishka caalamiga somali news buu hoodle